تليها كلية تركي صوم صاحبة أن تركيها تليها كلية عيدن كحوكة تلك الصومالية ودهان سراكيشا سراكي الحقانة ذا ألف ليدي يدب ليدا عيدن كحوكة تلك الصومالية صاحبة كالي هل كان فردية كتر سن عيدا ماذا حوكة تلك تركيها رمان كسو قيب قلياشا هل كان فردية قيبه ذا كالدوان سعافدة عيدا ماذا قيمها بطن ان افتره رياشا هل كان مانتك قلن جبنا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اولا وغورين وحام هذا سكال الله سبحانه وتعالى وانو سور تقل يقود هانتين مانتين هل كان سؤول لماذا وحان كالورنتي ايقنا ما هذا سكال قود هان مرتشرفتا قيمها بطن وقت قور انو سوري هل كان نو يمدي سي انو قلق قيب قلان حفلة دان قيمها بطن ku saabsan qalinjabinta dhameystirka ururada gorgor guutada 17aad ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhamaan saraakiisha saraakiil xigaanada alif leeyda iyo dab leeyda macallimiinta ka ah kulliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan haday noqolahayeen saaxiibada Turkiga iyo haday noqolahayeen xogta dalka Soomaaliyeed oo runtii dibudiska iyo soo kabashada ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin haday noqolahayda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ay soo saarayaan kulliyadaanba intii muddada ay sanadaha ugu dambeeyay dhan ay soo saareysay haday noqolahayda ururada gorgor guutooyinka kala duwan ka tirsan 17aad iyo 18aad oo maanta aanu taaganahay runtii qalin jabinta ururka guutada 17aad ee gorgor waa arbaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga taliyaasha dugsiga oo runtii ee laf dhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhamaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsomay waa arbaa sidaas oo kale inaan mahad celiyo dawladda turkiga oo aqiiqatan ka hadii aanay ayaga ahaalayn aanay hirgelin dhamaan hawlaha nooga hirgelay dib u dhiska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed dib u xureynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xureynta qawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya ciriiriga iyo cunqabateynta waxaan leenahay marka dawladooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana nool garab istaagay kunaan kaana soo koobi karin kelmadda aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen aad iyo aad u mahadsantihiin dabcan arinkana waa wax taariikhda idin gali doona annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantihiin waxa kala rabaa ayaga runtii inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayaga runtii muhiimad gaar ah siiyay dib u dhiska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo ognaay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waqtigooda 100% ay geliyaan ayagana aad iyo aad ugu mahadcelinaya taa markaa intaa uga gudbo ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya waxaad halkan ku marteen maantay dhaar ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay ayaad waxaad go'aansateen naftiina iyo dhiiggiina inaad u bixisaan badbaadinta qarankiina badbaadinta dadkiina iyo badbaadinta dalkiina waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaadan lahaydeen ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofku uu qaadan lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiina iyo dadkiina waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiina dhididkiina iyo dhiiggiina waxaad uga soo fogaateen qoysaskiini waxaad uga soo fogaateen caruurtiini waxaad uga soo fogaateen faamiligiini guud ahaan waxaad ku soo biirteen ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa taas inay noqoto markasta wax idin hortaagan go'aankii aad shala qaadateen inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira qalbigiinnana ku taagan ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah
أمنك إيا نبات قليدة دالك الصومالية دبو حرينتا لمن كان يجميرة تدا يددك الصومالية يددك الصومالية دباتة دايكو هايان أدوكتهين وعاد عسيسناتان صاحب بدي دنكو الرئيه يهال كان كبحي مالنتي دوكسيقان دبلو أساسا كل يدان إلا قو آمنا يأرادة غرغرين لتببرو لا دغال لنك عدوغا يا دبو حرينتا دالك ماشي أي جوكتا وانوغنا ما انتينا وحاد كوار هيسان صاحبة دينا كلا اعاد كو بيري دونتان وعاد كو بيري دونتان فرومها دغالك يقوبا هاي كسوغا يهين اعاد كو بيري دونتان ماشي أي جيين وعاد حسيسان تين قوليه عدوغا ايكا غارين وعاد لغا غارين وعاد يقوى اي سبب تواهايين تاس وعالغو غاري كرا اسمغل دشبلين مدنمو يا دولغار وعلى ذكر ما مر والبا إن النقطان هو كسمرة مرحلة ذا هكلا دوان أي كلا كل ما ينفيل دقة وعلى ربا إن النقطان هو حسيسنا هذا مر والبا وحي أي عيدا ما دور قرن كوا قصوا بيرن وعلى ربا إن النقطان هو حسيسنا هذا مر والبا مهمة ذا أي لا ذا هاي تتك الصوماليات يضل كصوماليات إن لقد دول غادو لمن كا غواريش تو أرجع حسدا أو بنستين نفط يا مالك تتك الصوماليات مرن هبابنا يا دين تاني اسلامك لومنايا وحكستا بلشدا الصوماليين نبات قليدود يا بدقب كودا مخا هي شيغه هره وودي كاري اقبدا كو وعلى ربا ان نوقتان كو حسيسنادا دارتي اي مانتا هلكان كو مارين كانا دبيي هدفك اي عيدان كو سو غلين اد يا اد ايان رونتو اوغو فرحسنahay ان اد مانتا هلكان سو غارتان تببركي نينا او مانتا هلكان ايدين كوغو غبا غبوبو كونا بيرتان علالكا ee gorgor ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed aaminsan hayna haqiiqatanka in aad ku biiri doontaan dhig cusub isbeddelki socdayna aad hore u sii wadi doontaan hadii Ilaahay ogolaado waxaan rabaa runtii inaan ku soo gabagabeeyo oo mahad celiyo dhamaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen waqtiga dheer soo barbaariyeen in ay Ilaahay ku biira ciidamadiina qaranka badbaadiya qarankiina naftiina iyo dhigiinana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay inaad halkan soo gaartaan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaan ku kulmi doono goobo kale oo halkan ka duwan anagoo gaarnay guulo kale oo daba socda kuwii hore loo gaaray